walaal hartay maalinta xaaladu xubad laakiin se adu laba discussionkii maalintaas fahayd adu sidii ay dadan garanayno kala na soo qaateen waan qaado korbaan qaado waxaan dareemay day wax kulul taa gacantaydi ay gubaysaa markaan arkay inay gacantaydi diirnayso ayaan iska tuuray ee tamaan tuurine intan gacanta ku qabtay baan laaday markaan laaday way ku qaraxday waayo waxaan weeyay lugahaygii horta qof walba hami iyo dee ujeedo fog buu leeyahay laakiin aniga marnaba markaa iguma jirin dee sidii aad markii hore u socotay u soconaysaa waayo waxaan sabaa xaggaas baad ku rajo beesho dhakhtarka rageysay markaan waxoogaa ku jiray waxay noqotay in la helo dee meel kaabta dadkii naafadahaydoo nasiib waxaan helay inaan markii ugu horreysay aan noqdo qofkii ugu horreysay loogu sameeyo ayaa waxay gashay haddana mala rajaa noloshaadi caadi dib baad ugu soo noqonaysaa dib baad usoo gelaysaa horta hamigay ugu fog waxa weeye inaan noqdo qof noloshiisa caadi ugu filnaada horta qofka hagaabiye wuxuu noqon karaa haddii uu horta qofkii naafo yahay midda koowaad horta way la gartaa qofkii inaanu maskaxdii aanu naafo ka ahay scholarshipka markan helay wallahi alxamdulillah aad baan ugu farxay waxaan rabaa marka jaamacadda dhameeyo hogaaminta ugu fiicanaan rabaa waxa weeye doctornimo ayaan ugu jeclahay inaan ka noqdo waayo waxaa jirta baahiyo badan ay dumarka leeyahin laakiinse ay rag fuliyaan an horta qofka naafo u arkaa waa qofka laakiinse anigu hadafkaan leeyahin wax ku hogaamin karaa waxa weeye cilmigan wato aan bartay anigu siday tahay ugu howlgala una tusa dadka inaan ahay qof hogaamin kara sidaa fiican waxaan u jecelahay inaan u keenay isbeddel waxay faa'iido weyn ugu tahay siiba dumarka soomaaliyeed tacliinto inamada inaan waxbarto hamliinaan waxbarto laakiinse anu haddaan taa idhaahdo maxay faa'iido ugu tahay in la baro haweenka wax waxaan odhan lahaa wax la baray qaran dhan ayaa wax la baray haddii qof haweeno keliya wax la baro qoomka soomaaliyeed waxaan u gudbin lahaa inay ku dadaalaan siday horumar uga gaari lahaayeen xagga waxbarashada